Raisul Wasaaraha dalka Suudaan Cabdullaahi Xamduug ayaa xalay ku dhawaaqay inuu is-casilay. Khudbad uu u jeediyay shacabka Suudaan ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku dadaalay sidii wax ugu qaban lahaa ama wax uga qaban lahaa xaaladda cakran ee Suudaan balse aysan u suurtagelin. Cabdulla Xamduug ayaa qayb ka ah dowlad wadaaga oo ay wada maamulayeen militariga iyo rayidka dalkaas ee hormuudka ay ka ahaayeen kacdoonkii xukunka ka tuuray madaxweyne Cumar al-Bashiir. Is-casiladiisa ayaa ku soo beegmaysaa saacada uun kadib bannaan baxayo waaweyn oo ka dhanaa xukunka militariga kaas oo galaaftay sida warbaahintu soo tabanayso nolosha labo qof oo rayida. Xasan Cali Geedle ayaa faahfaahinta xogta u dambeysay xaalka Suudaan inoo haya. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka dalkaasi ayuu Ra'iisul Wasaare Cabdulla Xamduug ku sheegay in loo baahan yahay heshiis cusub oo Suudaan ay ugu gudubto xaalad dimuqraadiyadeed. Waxa uu sheegay in inta qaraankiisa uu isku dayay in dalkaasi uu ka hor istaago inuu ku hoobto masiibo, hase yeeshee wax heshiis aan la gaarin. Innani qad qarart an aruddu ilaykum amanatkum wa a'lin lakum istiqalati min mansab ra'iis al-wazaraa. Waxaan go'aansaday inaan ku dhawaaqo is-casilaadeeda oo aan meesha u baneeyo qof kale rag ama dumar oo ka tirsan dalkan baaxadda weyn si uu u sii wado ama ay u sii wado hoggaanka dalkeenna aan jecelnahay. Waxaan isku dayay in intii karaankayga ah aan dalkan ka badbaadiyo musiibo. Dalkan Suudaan maanta waxa uu marayaa xaalad halis ah oo khatar ku ah jiritaankiisa. Marka la eego khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya militariga iyo rayidka qaybta ka ah maamulka kumeelgaarka ah ee dalkan, waxaan isku dayay intii karaankayga ah in heshiis la gaaro si loo fuliyo ballanqaadyadii aan u sameynay dalkeenna, sida arrimaha nabadgelyada iyo in laga baaqsado in dalkani dhiig ku daato, balse taas ma aysan dhicin. Bimaa wacadnaa bihi almuwaatin min amnin wa salaamin wa cadaala wa xaqin lidimaa. ولكن ذلك لم يحدث. عبد الله حمدوك ايا بشي اكتوبر اي سنتكي لسو دافاي وها حكومكا لغاغا توراي انقلاب ميليتري وحانا مركي بي لغيري حبسي غوري حسي ياشي بيل كديب ايا مركا لحكومكا سي لغو سو عليي كدي مركي هشيز عصوب وها ودقايب سيها ولغا لي هوغانكا ميليتري غدال كاسي حسي ياشي دود بحيادا ايا دال كاسي كاسي سعونا يي وحانا دادكا اي دالبانا يين حكوم راي داه حديشال يهيد ايا لامها امانكو waxa ay rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa ku kala direen kumanaan qof oo isugu soo baxay magaalooyin kala gedisan ee dalkaasi Suudaan. Waxaase la sheegayaa in labo qof oo rayid ah lagu dilay magaalada Umudarmaan. Laamaha amaanka ee Suudaan kama aysan hadlin arrintaasi. Ugu yaraan 15 qof oo rayid ah ayaa la dilay tan iyo markii uu dhacay inqilaabkii 25-kii Oktoobar ee sanadkii tagay. Waxaana hoggaamiyihii inqilaabkaasi sameynayay General Cabdifataax Burhaan uu sheegay in militarigu uu dalka ka badbaadiyey colaad sokeeya oo uu qarka u saarnaa. Waxa uu sheegay in Suudaan ay weli ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiskii xukunka loogu wareejin lahaa maamul rayid ah iyadoo doorashaduna la qorsheynayo bisha Luuliyo sanadka 2023. aad u mahadsanahay Xasan Cali Geelle oo warbixintaasina la socodsiinayay.